السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ونكسن دعوة ديانا واحد كسو دواتان ورك الراضي هاي تلفشن كسيتي أنا قوح أنا زكي قد بضع أقدر كران وحاك من نقن دونا قد قدر شوين كدالك أوغاري مقالة بايدة بأي حرطة قوالك باي وزارة دقاشان دي كدالك وامرة دول اكتغيذ مدى قلب كسيدا اي سوماليات كل أمني قلوغو هدلا يو أكدع مقالة كالكعي اي حرطة قوالك مدوك gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo safar shaqo ah ku tagay waddanka Suudaan heebsoo ah Soomaalida halka uu ka taagan yahay warbixin ayaan idinku haynaa aan ku eegi doono shirkada dhacay Muqdisho oo laga soo saaray amar dhowr ah gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dalbaday in laga shaqeeyo cadaaladda iyo galmudug oo ku dhawaaqday inay bilaabayso howlgalo amniga lagu xaqiijinayo intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka habeen ee telefishinka Raadiyaha City ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gaaray guddiga lagu murisan yahay ee doorashooyinka dalka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa halkaasii ku soo dhaweeyay waxaana loo soo galbiyay madaxtooyada maamulkaasi iyadoo halkaasii warbaahinta kula hadlay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali oo sharaxay safarka guddigan federaalka oo head state oo geekama raadisay magaalada Baydhabo dib aan ka nagadeen markii meedanka faraxsanaa ma raadisay muuna iyo dhawayna elborka shaad gaduud airport iyo in badan ma raadisay howl badan kama qoonaya magaalada Muqdisho howlahaas oo inbaa tababar iyo ma raadisay barnaamijyo badan isku jiraan iyo magaalada Muqdisho may badan kama qoonayaan degeeg may badan suurta gale may badan dib aan ka nagadan magaalada Baydhabo siyo may badan ma raadisay bal badan howlagiisha may buu caadiga ahay marka insha Allah waxaan rajaynayaa kulli dabaan shaqo badan sugayd oo idin adag sugayd insha Allah ilaahay meen ka toogan may badan shaqo may buu ilaahay la garab gala gudoomiye ku xogaanka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ahna ku simaha gudoomiyaha doorashooyinka maamulkaasi Nuruddin Ibrahim ayaa asna dhankiisa goobta ka hadlay hordhac hadda idin kugu sii sheego guddigu wuxuu u yimid inuu guto waajibaadkiisa qaran ay loo igmaday ee ahaa doorashooyinka hirgelintooda 2020-2021 oo heer federaal ah insha Allah guddigu wuxuu bilaabi doonaa howlihii shaqo maalmaha in soo aadan wuxuuna ku dadaali doonaa sida loo soo saari lahaa xildhibaano tayo leh quality leh dadkii deegaanka iyo ummada guud matali kara qaasatan Koonfur Galbeed xildhibaanada kaga aadan oo noqon doona labada aqal ee baarlamaanka ugu horeeya aqalka sare oo ku xog golaha shacabka Soomaaliyeed insha Allah guddiga wuxuu qaban doonaa howshiisa qaran sida ku cad dastuurka iyo habraacyada iyo heshiisyada la galay waan isku dambeyn doonaa waan isla wada shaqeyn doonaa aadna waa idin kaga mahadcelinaynaa kulaytaba waxa weeye shaqo badan baa in dhex mari doonta insha Allah waxaan rajeyni doonaa inaan mar kastaba si joogto ah xiriirkeenu u sii sarreeyo insha Allah waa safarkii ugu horeeyay ee guddiga tan iyo intii la magacaabay ee tagaan mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyadoo la filayo in magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada ay gaaraan wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa amarka dulligtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya warbixintan waxaa soo dheereynaya Abuukar Cali Maxamed wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa amaro kala duwan dulligay ciidamada qalabka sida ee ka howlgala guud ahaan dalka wasiirka ayaa sheegay in ciidamadu ay mamnuuc ka tahay in ay jidgooyooyin dhigtaan oo ay shacabka ku dhibaateeyaan waxaana uu ciidamadu ugu baaqay in ay ka fogaadaan arintaasi cidii lagu arkana ay horgeyn doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya inay meel kasta tagaan waxaan ku dadaalayaa anoo wasiirka gaashaandhigga in ay gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedada kulligood inay gaarto waxaana ku dadaalayaa inaan helno xeer ilaalin iyo maxkamad ciidamada qalab sida oo wareegayso waxaana ugu baaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo cid ma aragtay budgetka control gareynayso arrintan ciidamada waa arrin muhim dib u eegis ah lagu sameeyay reform la sameeyay reformkaas mihir galayo
ayadoo xeer ilaalinta iyo ciidamada maxkamada qalabka sidii la xoojinin sababta oo waxa u baahan tahay kormeer joogto ah xarooyinka in la tago meel kasto dhib ka dhaco ciidamada dhexdooda in la joogo in maxkamadii goobihii oo ay arrinta ka dhacday dhibaatada lagu qaado ciidamada inay arkaan awooddii sharci inay meel kasta la joogto markaas waxay noqonayaan ciidamo ayaga iyo shacabkooda isku xiran arrintaasna aada iyo aadaan uga codsanaya wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga marka la qiimeynayo in si gooni ah loo fiiriyo inta badan qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa yaala isbaarooyin qaarkood ay ku sugan yihiin ciidamada ku abtirsada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaad ah iyadoona mar sii horeysay maxkamaddu ay go'aano ka soo saartay abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha iyo tv ga city magaalada jowhar mahadsanid abuukar kulan loogu hadlayay amniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka madow warbixinta waxaynu soo jeedinayay cumar guux haybsoocu waxa uu ka mid yahay dhaqamada ugu xunxun ee ka dhaca mararka qaar soomaaliya marka la fiiriyo waddamada haysa diinta islaamka soomaaliya waxay uga duban tahay waxaa la sheegaa inay yihiin dadka soomaaliyeed dad isku af ah isku dhaqan ah haddana isku diin ah laakiin marka la fiiriyo dhaqanka ayaan ahayn mid ay ka midaysan yihiin gaalkacyo oo ka mid ah gobolka mudug waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay haybsooca waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kan degmada iyo kan gobolka guddoomiyaha degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale ayaa sheegay in uu bogaadinayo kulamada looga hortegayo haybsooca oo dalkeenna intiisa badan ka dhaca lidina ku ah diinteenna islaamka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan guud ahaanna waa soo dhaweynyihin runtii bini aadamku waxba isma dheera waa addoomo ilaahay waxaan isleeyahay marka la kala maaragtay sara mariyana waxaan isleeyahay su-aalo badan baa nagu soo laabanaya bini aadam waxaa nooga filan walaqad karramnaa bini aadam ilahay qur-aankiisu nagu yidhi ayadaa nagu filan inaan meel kale ka goobno ma aha marka waxaan leeyahay degmada gaalkacyo iyo ehliyadda ku nool insha allahu tacaala si muglah uga qayb qaadanayna horeyna waxaan isleeyahay sida xaliima u sheegtay walaashay walaalahee nala degan culays iyo dhibaato iskuma aana qabin cumar guux raadiyaha iyo t v ga city jowhar mahadsaned guux guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa safar shaqa wuxuu ku tegay waddanka suudaan warbixintan waxaa inoo soo jeedinayo abuukar yare wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle cabdixakiin luqmaan xaaji maxamed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada khartuum ee caasimadda waddanka suudaan guddoomiyaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey kusimaha safiirka soomaaliya ee safaaradda soomaaliya axmed ibraahim buurfuule iyo madaxda ganacsiga safaaradda soomaaliyeed ee suudaan yuusuf axmed xasan iyo qaar ka mid ah shacabka soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi suudaan guddoomiyaha ayaa safarkiisa ku khatamay arrimo shaqo iyada oo inta uu halkaasi joogana uu la kulmi doono madaxda waddankaasi oo ay ugu horeeyaan dhigiisa waddankaasi iyo kuwo kale oo halkaasi ku sugan dhanka kale waxa uu magaalada kula kulmi doonaa jaaliyadda soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi kana soo jeeda hirshabeelle iyo ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta waddankaasi abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyaha iyo t v ga city magaalada jowhar mahadsanid abuukar guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbaday in laga shaqeeyo cadaaladda sida warbixintan uu ku eegayo daacad guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gaashaale sare maxamuud axmed xasan ayaa hay-adaha sharciga ka dalbaday inay la shaqeeyaan si uu u guto waajibaadka ka saaran xuquuqda shacabka soomaaliyeed guddoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu codsaday in tababar buuxa la siiyo dimabaariyaasha u shaqeeya maxkamadaha dalka waxa uu dhanka kale amar ku bixiyey inay guddoomiyaasha maxkamadaha ilaashadaan shaqadooda wuxuuna tilmaamay inuu shaqada kaga dayan doono mas-uuliyiintii hore u joogay xafiiska marka waxaan codsanaynaa dembibaariyaasha in garaadkooda kor loo qaado
in wax barashadooda kor loo qaado in laga hubiyo wiilbitaaliyaasha saldhigyada gaar ahaan badanaaba xil iskama saaraan nin bay keesku u dhiibaan marka saxiixin baa loodhu iska saxiixaya waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhigga mas-uuliyadda asagay saaranta waxaa la rabaa inuu akhriyo galka inuu markhaatiyaasha eego inuu markhaatiyaasha si fiican u dhuuxo hataa waxaa loo baahan inuu had iyo hor keeno markhaatiyaasha hal hal u dhegaysto marka kadib maxkamaddu soo gudbo markuu ku qanno markaasuu garsooraha ku qancayaa laakiin haddii wax laiska soo malmaluuqo malmaluuqasay ku dhammaanaysaa hoodhowna waxa la odhanaya maxkamaddii cadaalad darri samaysay asharkaasna waan qaatay waxaana ka faa'iidaysan doonaa raggii hore maxkamaddu u joogay oo shuuto ka mid yahay marka waxaan idin leeyahay guulaysta waxaan mar labaad u mahadcelinayaa taliska asluubta soomaaliyeed maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city jawhar ugu dambeyn saaxiibyaal galmudug waxay sheegtay inay bilaabayso howlgal lagu xaqiijinayo amniga deegaanada galmudug warbixintan sidoo ku eegaya cumar guux wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug cabdi maxamuud fiido ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa shir guddoomiyey shir ku saabsanaa amniga deegaanada dowlad goboleedka galmudug kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka galmudug waxaana ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka galmudug xogeeyaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada buliiska kuwa nabad sugidda galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga shirka inta uu socday ayaa waxaa warbixinno looga dhagaystay saraakiisha ciidamada ka howlgala dowlad goboleedkaasi galmudug gaar ahaan caasimadda dhuusamareeb shirka marka uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta u soo bandhigay waxyaabihii kale ee dheeraadka ahaa ee looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi galmudug isagoona sheegay in shacabka ay u dulqaataan baaritaano la rabo in la bilaabo habeenada soo aadan islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedka galmudug gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee dhuusamareeb waxaanu hadda soo gabagabaynay shir uu shir guddoominayay wasiirka cadaaladda ahna kusimaha ee madaxweynaha maadaama madaxa sarsare oo dhan ay shaqooyin dibadaha uga maqan yihiin magaala madaxda shirkaas wuxuu daaranaa waxaa isugu yidhi wasiiro iyo hay-adaha amniga waxaana laga wada hadlay sida amnigu u socdo iyo howluhu sida yihiin waxaa laisla soo qaatay in la dardargeliyo amniga waxaan rabnaa marka inaan xusno oo ka soo baxay ciidamada amnigu qeybaha loogu talagalay waxay habeenadan bilaabayaan soo socda baaritaano ku wajahan magaalada marka dadku baaritaanada inaysa aqoon baa laga yaabaa baaritaanadaasoo loola gol leeyahay in la ogaado amniga iyo deegaanka cidda joogta marka waxaan rabnaa inaanu dadka u sheegno si deganaasha inay ciidamo ula shaqeeyaan ciidamadana waxaanu farray saraakiishoo sarsare in ay dadka si nadaamsan argagax lahayn ay howlahooda uga gutaan wada shaqeyn wanaagsanna waan u rajaynaynaa shaqooyinka dawliga ahna sidaas ay ku sii socon doonaan cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jawhar warkii had kala socoteen raadiyaha iyo telefishinka city waa naga intaa warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo zakariya cusmaan cabdizakalaaf warka waxaa isoo saaray cumar guux mahadeenka gaartay farsamada iyo kaamirada waa isle cumar guux intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga sida ay nabadgelyo